wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa ka hadashay warbixin ay sheegtay inaysan sax ahayn oo ku jirtay barnaamij laga sii daayay TV-ga ku hadla afka dowladda qaybtiisa luuqadda Ingiriiska. Warbixintan oo ku saabsaneyd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa laga sii daayay telefishinka Talaadadii asbuucan, waxaana qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya lagu sheegay inaysan ka turjumayn siyaasadda dowladda Itoobiya, ayna hareer marsan tahay xiriirka labada dowladood sida lagu sheegay qoraal la soo dhigay barta Facebook-ga wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Itoobiya. Warbixintan laga sii daayay telefishinka ayaa waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mid ahaa in fallaagada TPLF isku dayayso in dowladda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ay qaadayso tallaabooyin halis ku ah danaha dowladda Itoobiya, haddii ay taasi dhacdana ay keeni karto inuu abuurmo urur ka khatar badan Al-Shabaab, isla markaana ay lumi karto xulufada gobolka Geeska Afrika. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa gaabis ahaa tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud uu booqday dalka Masar, isla markaana warbaahinta dalka Masar ay baahisay in dowladaha Soomaaliya iyo Masar ay ka wada hadleen arrinta biyaxireenka webiga Niil, taasoo la sheegay in Itoobiyana ay aad uga carootay. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA Muqdisho.